wahuna tu say kabai isi rumbu no shere dalkan wahau shagada uka gabte bin sobat kandige hal kaya ya hargaysa gota da samay gyari sawati maalin lo sohujiri ima kara wala basa agu bora ma inta lami kabba haysa inta soga isa wada rakte wuhu yu hatana ballan gadi inu hatu mu sobaho au gota da bora ma kabbir amaysa ee sayil agyari sana au samayin kolka runtu aayin kasa gaasan ku qaadanay oo anagu ku raacnay waxana way dee sida isagu runta loogu sheegana aan run ugu sheegaynaa waxaan ku taageernay xusbiga kulmiye waddanka waxaa ka jira saddex xusbi xaakim oo kani xusbi xaakimkii maawahayay taladahayay iyo laba xusbi oo mucaarada saddexda xusbiga waa sharci somalilan ka jira oo diiwaangashan oona cidna lagu qabsan karin nin walba mabdiisa wuxuu ku taageerayaa cidda uu rabo ayuu ku muujinayaa rabitaankiisa cidina cid ma saarna cid cid cambaaraysaana ma jirto annagu aashaq baan loo geeyey xusbiga kulmiye waxaanan ku aashaqnay taladiisa waxaanan ugu aashaqnay oon ku raacnay xusbiga waxqabadkiisa taladiisa waxa aan ka aragnay iyo waxa dambe ee mustanbeedkiisa aan la galay ayaan xusbiga ku raacnay oon ku taageersannahay waxa kale oo jira annaga dawladdu dad bay noo soo maraysay dad sokeeya ay noo soo maraysay dadkaas sokeeyana wixii aan wala lahayn ee magaca reer lahaa ayuu annaga dusha naga saaray raas hoose raas hoosea la noo calaamadaya la noo xidhayo haddii la noo xidhaya kumanaan khasaarin dhibna kuma gelin waxaanse ka qaadnay wax magacoo caalamku nagu yaqaanaan ka qaadnay iminkana cabsi kama qabno somalilan ma ka hornimadnay xadhigga wixii muujiyey waxaasuu ahaa laakiinse wax la noola badheedo guryaha la nagala baxayay sidii dawladdii hore lagu sheegayay ma ahayn nin damac keenana waa la qaban waa la xidhi xabsi buu gali ama uu ku guulaysan ama dhe waa laga xoog roonan haddii la nagaga xoog roonada halgankii aan ku jirnay waxaan qaadannay inaan taageerno oon raacno xusbi xaakimka kulmiye inaan taageerno waxaan ku go'aansaday mabda'ayga jiritaankayga garaadkayga aqligayga aniga oonan qaadan waxaa laysla dhex maraa waar maxamed maxaa ku dhacay maanti buu qaatay daynti riyo axmed loo ballan qaado aa la siiyey masaylix baa gees ula hadlay waxaabaa lagu meeraystaa ninka mabdiiisa ayaa u hantiya ayaa u garaada ayaa u ragannimaa mabda baan ku dooranay xusbiga kulmiye een taageersannahay waanan taageersanaynaa waanan taageersannahay ku bogaaginayaa hambalyo iyo kalgacal hambalyo iyo kalgacal baan muujinaynaa guulaysto somalilan ha guulaysato waxa weeye dayaxa sacaba laguma qarin karo cadceedana sacaba laguma qarin karo waxa weeye kii maaragtay maxaan ku idhahdaa kii ku farxayow ku guulayso oo ku barbaraad kii ka nahayowna ilaahay aan ku soo hanooniyo ku abaari mayna ilaahay aan ku soo hanooniyo bahweynta beesha reer axmed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin annagana aad nagu marti qaateen idinkuna aad mabdi'iinna halkan ka caddayseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaan leeahay waxaa la yidhi nin baa yidhi tolkaa u tali lahaydaa buu ha lagaa yeela lahaydaa buu xigtadaada u tali lahaydaa buu ha lagaa yeela lahaydaa buu war naftaaduun u tali lahayda ha lagaa yeela lahayda waa la idiin taliyey duqayda reer axmed ee ambadan idin keentay ma majara habaabin ceelkii laga cabayay bay idin keeneen idinka soo ajiibayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasiirada yada qaasha yada reer axmed hataanu nahay kulmiye kulmiye kulmiye
لحظاً قف أو ريرة حمدة دادك عرعرارية على مدسيطة ما بدا هايستان كاراركا لحظاً قف أو كاراركي هايستان أو وطني أو ديارة إنا الوغردان بان كبو ليسني إنا نمانتك يرنو وحكا مسؤولة عمالو عبد الله وأنت تقول لي: "أنا أنا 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 طريق هالك كم بحية يا عدل يا وبحية إلى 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 سيلة ولا رجال واحد لله هاي مرها ديب بالله بالله عليه شو مرها ديب وقت هاي واحدنا عصوا شو أبي الجود كذي إنك واحد الله إذا جبر ربو واحد وين فوت كقول هندو كل بيا إلى لقول هندو وحبات كقبتي هذه لورنج لك غير حمد كل بيا معها إيوة معارض waxaa shubaan adarkayso waxa odayaal adarkayso waxa maxaa ku siyaasiin halka ka taxan adarkayso maanta taa waa la waayay boodiga arkay kulmiye weeye waxa kale oo inii sheegaya hadii walaalayaal loo dhan jiray oo in maadareeyaa loo dhan jiray xisbiga haddii ugu ritaan kulmiye codkiinu meel buu ku dhacaya laba reer buu ku dhacaya taana waa la soo waayay mid waxa weeye habar afaan buu ku dhacaya ba laydhaan labada reer iyagu waa muqaddisiin waa kuwa haray u shaaciye waa kuwii yidhi annaga hal diidan ma lihin cidda farta lagu soo godaya innaga ahayd makaahiil bay ahayd dhammaan makaahiil meel kastuu joogo horta waxaan ugu baaqayaa inuu u codeeyo xisbiga kulmiye ee guusha hananaya insha allahu tacaala inuu cudeen gaar ahaan jibriil yoolis dhammaantii inay xisbiga u codeeya malsaga baaquud ugu dirayaan khaas ahaan reer axmed oo majoritigii dhulka ah oo qoladii deegaanka sheeganaysa haddaan nahay inaan xisbiga soo saaro codkeenna iyo cududeennaba inaan halkaa gelino diyaar ma u tihiin taana saaban ka leeyahay haddaan odayaashiinnii nahay waxaan inigu faraynaa oon inigu bogaadinaynaa inaad sidaa baan ugu soo ballan qaadnay een fartiina ugu soo ballan qaadnay een dadka yag iyo dhalinyartadeen ugu soo ballan qaadnay iniguna inaad ballan qaadaan codkiina aad ku ridaan maan inaga absanaya inaan ku soo biirno xisbiga kulmiye caa waxaan leeyahay fifa kulmiye kulmiye ha noolaado waxaanan odhan lahaa dadkeenna in ay xisbiyada kala taageeraan inaan xisbi ku dhaata la isugu taga maaha qofkana in la ilaaliyo weeyaan mabdiiisa iyo mowqafkiisa u sheegan karaa ciddu taageerayaan isagaa taageeri karaa ha la ilaaliyo ixtiraamkaasi anaga dar yar raxmadnahayna muddo dhadan ayaanan xamanayay in badanna waanana sugayay caa waana kana leenahay reer kulmiye tiradii baa ka yaraatay caawa ahaa dhaqdhaqaaqiyaan arkay waanu taniyadu diraya goobihii aan soo marnay tishale tooliye waxaa la odhan jiray reer axmed xambaa jirtay iyo waxbaa la odhan jiray reer axmed caawa soo ismaydaa cadayn soo codkiinii kulmiyo ma aha soo beentii la sheegay maydaan rume maydaan beeni waxaan leenahay waqtigu yar yahay waxaan aada uga xumahay intaasoo dhan reer axmed waa la sugayo waxa la maxay qabanayaan wallaahi macaanadkii ay ahaayeen baa malaha runa waxaasay dadka darifyada joogaa ay ku sheekaysanayeen laakiin waxaa ku maqnayn taa caawaba lagu kala bixi waayey ee ilaa iminkaan cidhifyada isku dheganayn xeer adag buu reerku leeyahay dhaqan adag buu leeyahay wax badan baa la dhowrayey laakiin markay maa caawa halkan soo gaadhay ooday soo jabsatay
taageerayaasha xisbiga kulmiyaha waxaan leeyahay qadarin iyo ixtiraam baa la idinka rabaa. taasaana la doonayaa inaad muujisaan. maanta reer axmed wuxuu u kala hadh waayey ee uu halkaa u yimiday isagoo berigii hore saluug badan muujinayay mustanbeedkii murashaxa xisbiga muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa. wax badan baa la isweydiiyey sida salaodayadu sheegeen. waxbaa laysla meel dhigay, waxbaa meel lagu guntay, way qodobaysnaayeen. qodobka koowaad wuxuu ahaa hawshaa aynu caawa u fadhino. waa soo saabalatuma ahayn caawa inaanu hanti taallay suuqa ee lalaa reer axmed waa macaarda wax isbixaanka kukuma jiraan ayaanu rabnaa caawa si mug iyo miisaan leh inaanu u shaacinno beesha axmed yuunis oo ay ka mid ahaato xisbiga kulmiye. waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro hadalka waa la soo dhammeeyey, hadal badani ma yaallo, laakiin waxaan rabaa mid umaan rabaa inaan idhaahdo maalinta 13 Noofambar haddii ilaahay na gaarsiiyo waxaan rabnaa codkeenna inaanu ku ridno kulmihii aanu ku taageerno. hadalka waa la dhammeeyey. caawa waxay guul u tahay gaar ah oo ay xoojinaysaa intii hore xisbiga kulmiye iyo codka uu ka filan karo gobolka awdal gaar ahaan degmada Buurama iyo dhahareereeda. waxaan leeyahay saaxiibadayada wadani iyo dhallinyarada halkaa jooga iyo odayaashaba, siyaasaddu maaha wax laysku celwaadiyo iyo wax xanaf lagu beero. intii xaggaa tagtayna waxaan leenahay allah idiin barakeeyo xisbigiinna dee haddaan idinka yaro cod badannayna noo haneeya oo haa ka xanaaqina. waxaa xusid mudan xamaasadda iyo hamiga iyo taageerada aad muujiseen. waxaan ilaahay idinkii ku xusi doonaa haddii aad layidhaa maalinta 13 bisha aynu cod ka bixinayno oo uu codkeennu ka muuqan doono sanaaduuqda gudaha iyo kuwa dibaddaba haddii aad layidhaahdo. aminsanahay iyadoo intaa dambe xamxam iyo mootay hirdan ay naga dhexaysa soomaali dowladda waxaan ahay dadkii mashruucii ugu faa'iidada badnaa ka helay mashruucii guryaha ee iminka loo yaqaano uber 215 guri oon ka helay inagu ilaa 90 guri dadkii ka helay marahayn mootay. waxaan aaminsanahay xisbigu in xisbigeennii yahay inamada maxaydeena dadkeenna ee beesha ee xisbiga wadanka maxaydeena u ololeynayaa seeftaada oo intaanad meesha la ysku leynayaa maa fagaaraha dagaalka aad gaadhin galka ka saartahay ninka siitay dishaa mootay. waxaan leenahay waqtigu soo socdaa doorashadii waxay naga xigtay 3 bisho markaasaa la kala bixi. waxaan aaminsanahay inay guushu raaci doonto xisbiga kulmiye inaguna ha noqon doono kuwa dugsada guusha aynaan noqon kuwa guuldarada dugsada mootay. waan salaamayaa dhammaantii kulmiye. aad iyo aad baan idinka mahad celiyaa saad uga soo qayb gashay habladan. walaalayaal, waxaan adunka xusayaa hadalka waa la dhammeeyey. waxaan u sare istaagay inaan idiin mahadnaqo marka koowaad. marka labaad, innagu wixii dhacay waxba kama soo qaadayno. xisbiga kulmiye aynu nahay reer axmed waa la isyaqaanaa xildhibaanadiisii, siyaasiyiintiisii, cuqaashiisii kulmiye ay joogaan. inta wadani joogtana waan u ducaynay, inta kulmiye joogtana waa loo duceeyey. wax muran oo ku jiraay ma jirto. haddaynu nahay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii, dee siyaasadda beesha waxaa hagayoo jooga xildhibaanadii beesha iyo siyaasiyiintii wasiirkii hore iyo wasiiray dambe ay intaba u joogaan. reer axmed waa beel ballaaran, waa beesha maanta hadda xuduudeeda ku muujisay, waa sida fiican ay u yeeleen. aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalayaal. waxaan halkan ka xusayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga kulmiyo halkan hayd inuu isnaf loo furo. aad iyo aad waqtiga oo gaaban baan guddoomiye anagaaga mahad celinayaa saad uga soo qayb gashay.
ahaayeen walaalayaal waqtigooda nagu gaaban darteed aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa kaarkiina inaad soo dhawaysataan inaad xisbiga kulmiya u footaysad inaad xisbiga kulmiya codka ugu ridaan soo sac maaha soo ballanteen maaha soomaalila ha noolaato xisbiga kulmiya ha guulaysto waa inoo ballanta waxaa laga ogaan doonaa sida aad codka ugu ridaan wadarta guudaa kulmiya codka ka helo maadaama beeshii reer axmed ay ku soo biirtay caawa halkaa baa kagaran doonaa soo maa waa inoo ballanta iyo ku soo baxa beritoole iyo codkan kulmiya ugu ridno aad